gudoomiyaha hore ee gobolka Maroodi Jeex Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu dambeeyay ee xisbiga mucaaradka ee wadani ku biiray ayaa maanta magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyrgaabo si diiran loogu soo dhaweeyay waxana mas'uulkani galbeedka degmada Ceyrgaabo ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta maamulka degmada Ceyrgaabo mas'uuliyiinka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani madax dhaqameed haween iyo dadweyne kale oo wata gaadiidadu tira badan ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaama Xasan daday iyo maayirka degmada Ceyrgaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo waliba sidoo kale xubno tira badan kuwaas oo dhamaantood hadal soo dhaweeyay halkaas ka jeediyay maanta runtii waxaan soo dhaweeynaa Mustafa Cabdi Ciise waana bada saabkii bada saabada ee Soomaaliland waxaan ku soo dhaweeynaa maanta gacmo furan isaga oo ku soo noqday gobolkiisi oo reer gobolka ka kooban waxaan ku soo dhaweynaynaa Mustafa Cabdi Ciise bara saabkii Hargeysa oo maanta inala ku jooga kana soo yimi meeshii uu joogay waxaanu kulanaya wiilkan soo dhowow waxaanu kaloo kulanaya asxaabtaadii deenta ku hadhayna u yahay sharaf bin loo teenaan Mustafa soo dhaweyno Mustafa suusheegbeenna maanta nin waliba waa yaqaana Soomaaliland ku nool kartidiisa aqoontiisa shaksiyadiisa kartidiisa intaba oo dhan farxad baan la teenaa quraacda soo taagno oo marada roor imnaado alxamdulillaah waa ku faraxsanahay xisbiga farxad baa u tahay ummadda Soomaaliland farxad baa u tahay soo dhaweyntiisii anagoo reer Sanaag aan u kala helin ku soo dhaweyneyno waxaan leeyahay marka hore gudoomiye soo dhawow gacmo furan qalbi furan ku soo dhawow anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka gudoomiyaha Maroodi Jeex oo horka cayay aad iyo aad baan dhamaantood soo dhaweyneynaa gudoomiyihii hore ee Maroodi Jeex aad iyo aad Ceyrgaabo heegan ugu tahay aad bay u soo dhaweyneysaa gacmo furan ku soo dhawow waxaanu leenahay gudoomiye aad iyo aad baa reer Ceyrgaabo oo dhammi ay ku soo dhaweynayaan caleemo qoyan ayay kugu soo dhaweynayaan qalbi furan bay kugu soo dhaweynayaan niyad wanaagsan bay kugu soo dhaweynayaan weyn oo khibrad badan baan ku ogahay kaambeynniman ku ogahay runtii raggii kulmiye gobolka Sanaag ka soo saaray buu ahaa gobollada uu soo marayna waxaan ku ogaa inuu laf dhabar u ahaa xisbiga kulmiye fikirkii iyo siyaasadii iyo danihii uu gobollada ka waday oo dhan markii xisbiga kulmiye ku garan waayey Mustafa wuxuu gartay inuu ka diga rogto gudoomiyaasha uu maanta nala joogo halka kan oo uu nagu soo biiray waxaanu leenahay waanu ku sugeynay aad iyo aad baanu kuu tabaynay welkan baanu ku leenahay aad dheer soo dhawow ku soo dhawow gobolkeennii ku soo dhawow degmadeennii Ceyrgaabo aad iyo aad baan ku salaamayaa aad iyo aadna waan ku soo dhawaynaya gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex Mustafa Cabdi Ciise Shiine waxana uu sheegay inuu gurmad u yahay sidii xisbiga mucaaradka ee wadani u soo bixi lahaa loona ridi lahaa xisbiga kulmiye maanta waa tii oo kale waxaan iman doonaa gobolka waxaan maanta iyadoo wadani ku xog badan waxaan gurmad u ahay wadani inuu soo baxo waxaan rideynaa xisbigii kulmiyihii aan rideynaa maaha kulmiye Axmed Maxamed Siiraaye waa kulmiye cusub hadda soo baxo niyuu kulmiye la yiraah kulmiyaha cusub baan rideynaa niyuu kulmiyaha insha allah waan ridi doonaa aad baan uga xumahay inaan soo maray meelo badan oo cay dadkii maartay xooluhu ka baxeen ay ku urursan yihiin xaggana oo calamadii kulmiye laga dultaagay annagoo og lacagtii la ururiyey dhowr iyo tobanka milyan ahayd inaan dadka loo keeninay kaambeyn lagugu jiro oo la doonayo in lagu soo saaro niyuu kulmiyaha shabeelka ah Mustafa Cabdi Ciise Shiine waxa uu sidoo kale wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ugu baaqay inuu lacagtii ka soo kabashada abaaraha u qaybiyo dadka masaakiinta ah ee abaartu saameysay taana waxay noqonaysaa in ummadda ilaa loo kaco la yiraahdo war lacagtii loo ururiyey abaaraha ee Maxamuud Xaashi uu mas-uul ka ahaa ee lagala wareegay wasiirka diinta oo qaaftay dadka wadaadada islaamka ah ninkaa gacantiisa gashay waxaan leenahay Maxamuud dadka lacagtoodu soo celi ha ku keelin kaambeyn waan ogahay inaad sidaysid Muuse Biixe badhnawaad ku rideysaa waxaan leenahay meel isugu la duwo lacagtiin u soo celi ee maaragtay ummaddii masaakiinta cayd ahayd dadku waa tuban yahay waxaa loo degan yahay jeesjees bay meel u degan yihiin calamada kulmiyaha laga dul furo waxbay u baahan gacan la qabto la xooleeyo dadka la xooleeyo Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV magaalada Ceyrgaabo.